aniga ayaa iska soo bilaabay markii hore gartay mid kamida heesahaagan dadka u soo qaadanaya kuwa aad ka caanka u ah waris balayda laakiin dadku dee heesaha magacun bay ula baxanay waayaha adduunka ayay heestaasi u yaqaanaan iyo heesta ereyadeeda iska leh heesta waxaa leh abubakar yuusuf axmed waa walaalka iga weyn walaalka waxaa iga weyn weyaan waan gartay laakiin qisad waxa ku dhacday aniga weyn haye heesta qisadeedu anay igu dhacday waan gartay gabar aan aad u jeclaa baa jirtay oo jacaylkii ila galay markii aan kamanka iyo fankii aan bartay ila galay gabar aad u qurux badan ayuu ila galay jacaylkii garta gabadhii annagii waxay noqotay xaajadii inay gaadho faamigii oo laysu kaaya dooro laysu kaaya diido oo si wixii ba xararad bay yeelatay marka maxaa wareysay darta baa soo baxday waan gartay marka gabadhii lay diid markii lay diiday ayaa la sameeyey maxaa wareysay darta colaada waa la yaqaystay marka waqtigii dambena aan heesta qaaday oo heesta soo bandhigay oo markii lay fahmay lay soo celiyo lay sii waadiga le maxaa dad inaan isweyno jeclaa kale way adkeen marka heestaasi waxay ku timi oo qisadaas si run ah ugu dhacday anay ugu dhacday wrs yasalaam waan rajaynayaa marka kabankaad garaacayso dareenka ay leedahay inaanu dhammaantay wada dhadhamin doono miro dhal ma noqdo jacaylkaasi mise waa buu noqday insha allaahu iminka waan helay qofkaas isaga ahaa oo waayo guushii laakiin sadeeyee weli wax maasha allah dee jacaylkiina weli dee jaar baa tiin oo kaamuu harenigama harinmarnaba igama harin iyadoo saasay tahay ayuu weli isaaran yahay waan gartay marka insha allahu dadka in badan bay jacaylka ka warramen waayo mar baa jirtaad leedahay maxaa wargeysyada marka waxaa filayaa dee in dadkuni warrameen oo jacaylku uu laysmid laysla dhex maray maxaa wargeysyada saas laygu qoray hayeestaasi waa gartay heesta waris qisad badan iyo taariikh badan ayay leedahay oo aan halkaan ba ku koori karayn oo fara badan oo ballaaran marka qisada ku dhacday laakiin anu heestaas meel bay iga talaa w dee waynu wada dhadhaminaynaa dhammaanteen so sidaa maaha bushaaro haye gacantaydin ma goodo way idinkaa dhanka muusika Oh,
وحسوستاد قشا إيو درين كاد فهميسا آد دير بانقالي هيا وحان سو حسوستي وقتي كيان قادة ايه وارنو محالة دي مركا تاقنيد باد دي كوكو صورا مركي نوعا سيدو جوي وقتي كيو سوء هيا بان ديب حسوستي مركا غير هالي هادا ما هي مشكلة دي مجر دوا واسكا دادك واترون تروين كتشعايل كالي رايوا واسكا قد عددك يا رونتي انت بدن وحاشقه هوراي نوغا سي سوننا وحمل ميلاد ميد ليلو وحمل ليلى لشد مرقوطي اهديات وايو ددن رنتي معان بي ودتي